munaasabadan lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaali Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo waxana ka soo qayb galay xildhibaano odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeeyay munaasabada ayaa hadalo taariikhda gudoomiyaha iyo waxqabadkiisa halkaasii ka jeediyay Malaaq Deero Yaquub iyo xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya markan koreeytay lana guul hambaliyo dadkii adoo ku dhalatay Koonfur Galbeed taayeen maanta bayna iska qoyana guru guru kumada guriyaha degan gobolka bay dadka degan kumada khaasatan walaalana muraaye gurisheen iska qoyni hadii uu neeyna odayaalkii dhaqanka hadii uu neeyna dhix labanadi Koonfur Galbeed hadii uu neeyna shacabka mayba kii la garab istaagna heel ii ho in adakii guuleysiyo xilkaas eed eedan ka faraxsan ilaahay kii guuleysi may eedan ka faraxsanna in ada sadiidan sano hadda socota in ada hoggaamido may ilaahay kii ku tuuqane in ada xilkaas ilaahay kii ka eeboyna umadada ku dhalatay in ada ay banin jiin adeena naftataada lan dalin yara waata siyaasada horan leeta ila muddo siyaasadun sano ka dhaajarta fadaana insha Allah taala di amriga ilaahay kii deersiyo agdumi baarlamaan gobolada Koonfur Galbeed Magaalo ila waayay lixdunkii may ha bilaawi taawayay dadkan dhaladii digli mirafle Sheekh Muqtar ha ku bilaawdi may taawayay ila hadda saacadan shalay ku soo Maxamed Mursal suqaadi anti gudoomi baarlamaan ha nagati lama qof ama u dhimatay taawaya ilaahay qabrasho waasa ku hal inta kala nooliin calafkii aan nagaday laakiin kuwiin reedana laakiin may fadaana maray kulmo doonne adeen inta gudoomi baarlamaan nagata ki ku sareey oo ku dadal bad Allah ku waalo amigii hor lingudu galo wa gudoomi baarlamaanka Soomaaliya amigii la dugay ku meel gaarka jiray fasan lama bii aad moono gudii taawiya kursi diidi ogolaasho leh yaa haay markaasi oo laakiin haddana may taawey oo Maxamed Mursal uu soo wareegay inta diidi ogolaasho leh halka roo habintii digil imar fuleema Soomaaliya tan ninka gadaana taawiya gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay Muraayi Madar ayaa ayaduna meesha ka hadashay waxaana Ilaahay ugu toogday gudoonka cusub in hilka cusub ee loo igmaday inuu ala la garab galo aan taariikhdiis lan ma raay diin imaadiba baradiyu lan aan fududaa inuu lan qabyaal daceedin inga shaqeeyaan oo lan ma raay isa maamul badan hamariyu lan safiir hamariyu wasiir hamariyu lan hamariyu taariikhdiis may ku hayna lan qabyaal istan hayna Soomaali oo bu may raay wal riid wal riikor oo malayaan soo aan saasan jeelna Soomaali akin baan mara raayo isa way falaane in wal ku bedela dhabaatada wadanka ku dareerto wal ku bedela in alaawada may raay lagu la dagaalamo in musmaasak la ilaaliyo in may raay wal ku bedelo may raay dhabaato in wadanka ku dareero in may raay may falaane eed may raay Soomaali linsam cadaalad isnaan cadaalad may raay halnu midna ma halnu iyo ko falaan gudoomiye baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan adoon hayna ilaa aqoon may raay isa keertan hayna adoon siyaasadan balaawatan hayna way ko osdaane en gudoomiye in Soomaali cadaalad nagatu in Soomaali may raay isa walan qabatu Soomaali in lama galin aad may raay shalko toqo iyo rajayn kasaas may atmala raw wal balna tiin gordaan in aadan fufudaa in koogno way kiin kasaan in aad may raaf kaan dhiyaan way kiin ognaani aad qabyaad hor kahan way kiin ognaani may raay u sae sida may raay u sae umut may raay u sae baarlamaane mise qaw ka ku ibgaas shakhsiyal ku mudayaan ad facebook ad email dad ka aytma waan dad lan degno maska hadiis iyo garaad iyo aqoontis ilmi idinti adaptis may raay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka soo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaali waxaana tani keentay in Baydhabo lagu qabto taageero loo muujinayo gudoonka cusub Shukri Ismaeil Ahmed Aerial TV Baydhabo